السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تحصل فيرنا هنا ان اناتوميكال اند سيولوجيكال اوف ذا ان لونج بون، يعني لفاها دادر قيب اناتوميكال اهان شيب اللي يهين اسبيشال وا لفاها دادر يو هيستولوجيكال اهان يو حيوا اكسميسين. سو مركا غروس اناتومي اوف ذا بون كبلا وين امر. سو ان لفاها دادر معناها مينلي وحي كو سامحيسا ان اركتيد وخ والبا بارتس اي ليداهي اوف ذا بون اما اناتوميكال ستراكشر اي ليداهي لفاها لفاها دادر markii laga reebo afarta kale oo ah flat bone, irregular bone iyo laakiin long bone lafaha dhaadheer waxay ku siinayaan detail oo aad iyo aad u fiican. Soo marka long bone wuxuu leeyahay saddex qayb aad u weyn. Qayb koowaad waxa jira epiphyse, waxa ku xiga doono qayb lay metaphyse iyo diaphyse. Epiphyse waxa marka waa lafaha lafta dhaadheer labada meesha ugu ballaaran oo balac ahaan oo wide ay leedahay, kuwaas waxa jira marka epiphyse. Okay, ama approximate ahaad iyo waxa jira marka proximal epiphyse iyo waxa jira distal epiphyse. Waan meshes eri wa ilias wa wider aad aad u balaaran tahay. Waxaana ka buuxa marko labas qeyb oo epiphyseka waxaa ku jira sponge bone. Okay, in the sponge bone waxaa labada marka shapekeeda waxaa sidii oo yani dureer dureer leedahay labada sponge bone. Sponge bone waxaa ku jira marka red maro. Red maro waa mesha oo soo saarto bladka aan kasoo sheekeynay, waa hematobiotic eridas way. So marka epiphyseka qeybtiis kor waxaa ku yaala wax yiraahdo articular cartilage oo ah meesha waxa sameynaysa articulation. Okay, waa arjow ka sameynayo joint. Arjowsu waxa sameynaysa mainly waxa sameynaysa in hyaline cartilage way, waa thin layer. Okay, yani shape keda yani waa qafif aad aad ay qafifsan tahay. So marka articulation ka muhiim yahay marka wuxuu yareyna friction ka waxa la marka isxaqitaanka. Okay, teda labaad wuxuu qabta marka waa shock absorbent oo macna jugti waxyaas oo kale ayuu dhuuqaa. So these are the qaybta waxaan noqon doontaa epiphyse. Okay, waxaan dhahnay waa waxa ka sponge bone ay sameysan tahay. Sponge bone-ka waxaa ku jira marka red marrow. Red marrow waxaan dhahnay waa meesha soo saarayso red blood cells-ka. Okay, qaybteeda korna waxaan dhahay waxaa ku yaalo qaybtaana kore articular cartilage ayaa ku saaran. Articular cartilage wuxuu muhiim u yahay inuu sameeyo joint inuu sameeyo. So marka waxaa jiro proximal epiphyse waxaa jiro distal epiphyse. Qaybtan waa distal inaxonaysa qaybta waxaa noqon doontaa proximal. Okay, qaybta labaad waa metaphyse. Metaphyse waxa waa marka waa meesha u dhexeyso epiphyse iyo waxa u dhexeysa mostly diaphyse. Meesha iska kulmayna waxa yirahda metaphyse. Meesha sana meel waxaa ku jira structure yirahdo epiphyseal bleed oo aad iyo aad oo muhiim u ah oo rafle ka qayb qaadanayo qofku markuu korayo lafta markay koreyso waa meesha epiphyseka ayaa sameeya badiyaa. So asina waxa waaye waa wuxuu sameysay marka waa hyaline cartilage mainly waa transparent, yani waa iska dhex arki karaa wixii shafaaf ee waxa yirahda transparent. Okay, in a growing bone. So marka hadhowd markay noqoto oo qofka growth markuu istaaji meesha waxay noqon doontaa epiphyseal line. So lafta markii koritaanka ay joojiso approximately ilaa 18 ilaa 2 ilaa 3 ilaa 4 jir ama ilaa baad waxay gaaraan ilaa 5 ilaa 10 jir qofka markuu gaaro. So cartilage kaas meel wuxuu isku bedeli doonaa bone oo ah osseous tissue oo noqona oo macnaha lafa isku bedeli doonta cartilage ka hyaline cartilage wuxuu isku bedeli doonaa bone. So marka magaca epiphyseal bleed wuxuu la baxi doonaa epiphyseal line. Okay, these are the qaybta waxay noqon doontaa metaphyse. Okay, this area waxay noqon doonaa metaphyse. Okay, meesha waxaa ku jiro epiphyseal bleed oo ka qayb qaadanayo bone growth dhir ahaan. So waxa ku xig marka structure-ka waa saddexaad oo ah diaphyse. Waxa waaye waa marka halaha u dhexeyso epiphyseka inta u dhexeyso shaft waaye shaft waa shaft of the bone ama waxa dhihi kartaa waa tubular shaft. Meelna shapekeeda markaa fiirisid waa as a tube. Halahana waxay noqon doontaa marka diaphyse waa shaft of the bone. Okay, waxa u dhexeysa marka proximal iyo distal of the bone. Distal or proximal epiphyseka ayay u dhexeysa aladooda. Ayan tan structure kale muhiim ah ku jira meesha aan yiraahdo medullary cavity. Medullary cavity aan waxaa ka buuxa marka saad kor kasoo sheekeynay yellow marrow. Marrow red hadda waxaan dhahay red waxaa laga helaa in the epiphyseal area. Okay, red marrow wuxuu ku jiraa in the epiphyse. Mid kale yiraahdo waxaa la yellow marrow waxaa laga heli doonaa at the diaphyseal site. Okay, kan waa sii proximal epiphyse waxaan dhahay waxaa jiro distal epiphyse. Okay, waxaa jiraan dhanay between the epiphyse iyo diaphyse waxa u dhexeeyo metaphyse. Okay, halaan waxay noqon doontaa the diaphyseal shape. So this are kan waxaa marka hal laf oo long bone. Qaybta waxaan dhahay marka waa marka fiirisid fiiriya epiphyseka ilaa lahaan waa wider than diaphyse. Diaphyse markaan fiirino iyo epiphyse waxaa ballaaran, epiphyseka ayaa mar jeer ballaaran.
so kan ekisri way kan xof kan wakala ekisri ga xof ko ko faham karta inuu yiri yahay waxa faham karta so cunuga ka wakala rafli way yiri yahay aan wiil ma qaan gaarin or already ama xirmin epithel this area waxa noqonaysa marka epithel bleed okay marka ka fiirsid lafta waxa umaynaysa inay jabantay laakiin ma jabno space ayaa u dhaxay space ka u dhaxay waxa noqonaysa epithel bleed so marka uu xirmo marka fiirsid fiirada kan wakala qofkan old age way oo da way sababta ah space ki halkan oo kale uu dhumay so kan waxa noqonaysa epithel line okay kan waa seamus wa epiphyseal bleed so sometimes u jaba kara epiphyseal fracture dhici karto oo bleed ka haduu jabana lafta sa dhaw tirafli way gaawnaanaysa sababtoo ah markay jabto waxa leeyahay lafta ciyo ay xirmeysa macnaheedu meesha markuu jabo cartilage markuu dhaawac soo gaaro isla markii bone loo bedeli doona so marka gacantaan qofkan gacanta waxa laga yaabaa soo yaraa oo ka jabo especially eerida haduu ka jabo halis wuxuu ugu jira marka gacantaas inay ka yaraato gacanta kale ama lugta inay ka yaraato lugta kale oo normal ka ah way gaawnaanay okay waxa jira marka lyris oo ku dhaaran bone-ka waxaan kala bixin doonaa mid gudaha ku dhaaran iyo mid banaanka mid gudaha waxaan dhigi doonaa waa endosteum midka banaanka waxaan dhigi doonaa waa epistium endosteum iyo peristium aan dhigi doonaa so midkan gudaha ku dhaaran meel wuxuu sameeyaa waa membrane oo aad iyo aad u jilicsan wuxuu dhaaraa marka medullary cavity oo ku dhex jiray waxyaabo adipose tissue okay so diur markii oo ay dhacdo during long period of malnutrition markuu dhaco layarkan mainly uu si yani waa la sii dhuuq doonaa ama rafli uu yaraan doonaa yani isbasooriisa uu si yaraan doonaa haddii malnutrition dhaco so shaqadeed maxaa ka mid ah marka waxay qayb qaadataa lafta koritaankeeda waa number 2 tan labaad waxay qayb qaadataa repair in la sameeyo oo lafta dib in lagu habeeyo oo haddii wax soo gaar in la bedelo ama oo repair lagu sameeyo tan saddexaad oo ah in oo lafti remodeling lagu sameeyo in wax lagu daro ama wax in laga dhimo ay qaabilsan tahay saddexaad waxa qabta endosteum so these are the waxa noqon doonta marka layarkan oo gudaha ku dhaaran kan waxa noqon doona endosteum okay kan oo banaankan ku dhaaran kan waxa noqon doona periosteum so periosteum waa another layer kal ku dhaaran bone oo outside of the surface of the bone ku dhaaran tahay meel mesh waxa ku dhigo tendons iyo ligament hadii bone to bone ay tahay waa ligament hadii bone to muscle ay tahay waa tendon okay so the peristium covers the entire surface area dan lafta dhan ugu dhaarsan yahay markay laga reebo meelaha sameynayaan articulation why hadii articulation ku on peristium lagu dabooli laha qofka wuxuu yani lafti mar jeer joint iyo dhuuta dhaqaaqis dhibaato imaan lahayd sababta ah peristium hadii oo friction iyo dhaawac uu soo gaaro ama hadii la taabto xanuun oo keena kara layarka sababta nerve supply waxa waa ku jira so marka di cartilage lagu dhaari lahaa peristium damage dhici lahaa ama qofka markay movement uu sameeyo jointyas mar jeer yani hata dhaqaaqay qofka dadka taa dhibsan lahayn marka ilaahay muqaadirtiisa waa laga reebay peristium ka meela cartilage ku dhaaran marka so marka en peristium ka hawsa dhaa waxa loo kala qaybin doonaa marka laba qayb qayb oo ah fibrous layer oo aad iyo aad adag iyo qayb oo ah cellular qayb fibrous layer mainly magaca ku sheegaa waxa ka buuxo fibroblast waa cells ka sameynayaan fibers okay kuwan qaybtan oo cellular layer kan hadduu arko doona waxay sameysan yihiin bone cells qayb ka mid ah especially mid uu ugu horeeyo soo dhahay progenitor cell ama stem cell waay oo macna cells kan waxay awood u leeyihiin wax walba noqon karaan ama wax isu bedeli karaan osteoblast soo shaqada maxaa ka mid tahay marka maxay qabataa bone kan ama qaybtan layer kan oo bilaashan wuxuu qabtaa wuxuu quudiyaa compact bone waa hadda arki doonaa lafta oo compact bone waxa jirta sponge bone soo qaybteeda adag oo compact bone ayuu quudiyaa sababta mesh waxaa soo gala waxaa ka buuxo blood vessels, nerve iyo lymphatic vessels so these are the periosteum kuwaay waa soo dahaaray oo ku dahaaran muscles okay kan muscle kuwaay kan inta waxa ku dahaaran marka waa periosteum so this structure kan waxa noqonaysa muscles ki mesh isku haayo kan waxa noqonaysa marka la dhaawac isku noqonaysa waa tendon okay so marka periosteum waxa laga kala bixin soo ma qayb oo banaanka soo jirto ilaa fibrous layer marka fibrosit aad iyo aad fiber ugu buuxda iyo qayb oo ah gudaha oo cells ka buuxo kan qaybtan waxa noqonaysa waa fibrous soo qaybtan maadaama cells ay leedahay kan waxa noqon doona marka periosteum oo radical cellular layer okay so kan waa fibroblast marka fiirsid ay as histological ah markii la fiiriyay shape kan sawa cells kan okay waxay leeyihiin long process oo aad iyo aad u dheer leeyihiin meel waxay soo saarayaan collagen ay soo saartaa protein kale yiraahdo collagen compost la badaa waxa soo saaro fibroblast cells kale waa jirta oo soo saari karo laakiin mid uu badan soo saaris waa collagen then waxaan wuxuu type of bone tissue meeqa nooc ayaa jirto bone tissue roughly waa labo mid kuwaad waxa yiraahdaa waa compact bone and mid labaad waxa magaciisa waxa la yiraahdaa waa sponge bone so these are the kan waa taqaani sponge bone
ما كرتون في سعاد ويا خانو ان شيف كده مركا في رسيد وكان وحي لهداي دولار دولار اي بول بول لهداي اوكي شيف كده سبونج صار ولاي ان مدان كومباكت وحارو لهي واحد اس بيس او رفل لا اس بيس ملهان سو لفت مركا في رسيد اد اد اي هوس اسكو جلي يعني اسكو عرير سنتاي سو كان واس اي هيستوريكال اهان مركا في رنواي سو سوير كان ما سو قاتاي مدام كومباكت ابون اي تاي او شيف كده سان اوكلو ياي قف انو صح حسوسته كان وا جيت او لاغي غوي دخدا او كور لاغي سو فيري واي سو san oo kale shee la mare waxa leedahay layer keda san as san san oo wareegsan tahay circular soo xof ku xusaa soo san kara marka ostiyo ostiyo ku xusaa shee ki soo xusaa soo san kara and like a geed oo kale dhaxda laga gooyay oo xusaa soo san kara midan sponge bone xof ku xusaa soo san kara and midan oo sponge bone ama sponge aan aadi go loo kan laga do oo alaab iska la xamaysan boorada lagu tiro roughly waa dhig kartaa so anka bilaawno compact bone ama magac kale leedahay cortical bone so definition kan maxaa waxa kamid tahay waa dense hard bone lafta mid oo adag waay yani capsus compact waxa uu dhay aad iyo aad ay adag tahay okay so percentage aan markii la fiiriyo body bone mass marka soo qabana bone mass marka boqolkii boqol aan qaybino en 80% wuxuu sameysan yahay en compact bone so shape oo seriskiis waxa jiraada osteon okay ama osteon waxa jira waa the structure ama fundamental unit of the compact bone. Compact bone structure ka muhiim ka oo sameysan yahay waxa jira osteon. So marka aan fiirino force ama awood oo ah sameeyaysa compressive ama marka aan left aan xal u leeyahay saar waxa la wada and for example left markii san oo kale ay tahay okay so these are the left long bone way okay so hadii aan soo saarno maxaa la forceiga hada halkaan meel hal area da aan soo saarno compressive force da soo saarno force aan wuxuu sameeyaa marka one direction uu ku ridaa macna hashan area oo saara so tan marka dibkad ay leedahay waxay tahay aakhir dambe meel force marka halkaan meel point specific point marka saartid oo area aan leeyahay waxa halkaan meel markii ku dhacan lafta marka way jabi kartaa okay so fracture is a mismatch marka compact bone hadii force one direction uu yahay ujabe kara aksi oo kusbunji bono arka doona so marka marka seska aan fiirino en structure of compact bone marka aan fiirino en wax is base la hay roughly malahan is base malahan ama little way aad iyo yiri is base isa ama is base dan malahan okay compact bone ma dhaxay isku jiro waxa dhaxay isku jiro maadaama oo gudahan ay tahay en compact bone markay yani maadaama dhaxdan oo kale tahay halahan waxa la marka waa compact bone ma xasaas loo baxshay een dhaxda marka waxa soo buuxna marka waxa ku jiro yellow marrow okay waa qaybta diaphysi compact bone ka badiyaa ku sameeyaysa qaybta ah diaphysi ay u badan tahay poster so marka yellow marrow waxa soo sheekeyna inuu ku jiro waxyaaba oo fat tissue okay then next nooc labaad oo ah een kamid ah bone tissue waa sponge bone ama marka loo leeyahay asana calcaneus cancellous bone waa dhig kartaa min lafta marka aan fiirino sida daa oo kale dense oo hard ma ahan waa mesh work of bone blade or rods ma waxa sumaysan kamar ulul oo ama oo istaafsan oo mesh work oo yaani al darsha malan oo ama inisid wax oo hayaad oo kale saa oo kale sumaysan yihiin saas marka magac isu lagu bixiyo en sponge bone so marka aan fiirino en bone mass ka 80% wuxuu soo ahaa en compact bone 20% wuxuu noqon doonaa een maxaa jiraa midaan noocan ah sponge bone okay shape marka aan fiirino kaas wuxuu lahaa as a shape fiican oo lahaa oo circular oo jiraa waxa dhayn kaas osteona dhayn okay ama kan waxa dhayn doona waxa jiraa waa trabecula trabecula waxa lagu wadaa marka wixii oo isla dhaafsan oo ulul oo kalsan oo kala isku dhaafsan waxa jiraa trabecula okay compressive force marka aan fiirino awooda oo compression ka sameeyneysa midaan waxay kaga fiican tahay mid kale hadii direction ka hal area di loo soo gudbiyo macal la awoodeeda compression ka hadii hal meel la soo saaro kan wuxuu ku fiican yahay all the direction pointing macna hal meel muqa kaanaay marka uu bixina qaab kamid ah hoos u raacsina qaab kamid ah geeskan qaab kamid ah all the direction okay so tamar waxay fududeynaysa lafti qiyo majabis macna qaybta dhuute yani si fudud u majabis maxaa dhacay pressure ki wala kala qaybsaday kor kor hoos geesa dhinac any direction laakiin tii compact bone hadaa waxay ahayd compact bone wuxuu ahaa pressure kadi inta soo saartay specific area way wax kor u baxay ama wax hoos u aaday ama wax gees aaday ma jiri doonto soo marka kan wuxuu roughly
si yani si yu am si fruit ayu ku jabe dikara okay markan firana en sbs isa kan meel la xulay large sbs u leeyahay sbs aad aad u badan u leeyahay large sbs aad aad u weyn yahay waana badan tahay so marka isbunji bone maxaa ka helay marka asna waxa laga helaa waa nooc oo la en bone maru especially nooc isa ah red maru okay red maru waxa aan dhanay waa mesh eri oo soo saareeso hematobiosis oo ah mesh soo saareeso blood cells so marka microscope ahaan as deep aan u sii galay marka especially qaybtan ah compact bone ayaa aad iyo aad u muhiimsan waxaan sii fiirnaa marka compact bone waa maxay tahay ila dhowr sari jiro sameeyay okay compact bone waxa dhana wuxuu sameeyay waxa jiraado shape kiis oo dhahay osteon these are the shape of osteon okay ama waxa dhigi kartaa haversian system waa dhigi kartaa magac soo siin kartaa waa the microscopic structure unit of the compact bone laftan compact bone waxa ay ka sameysan tahay oo microscope markii loo fiiriyo ama waxa jiraada osteon so laftan osteonka structure of osteonka wuxuu leeyahay dhaxdiisa meel yiraahdo central canal waa dulel ama canal ku yaala agde center of the osteon left osteon dhaxdiisa ku yaala waxa ku jira meshes waxa ku jira blood vessels aan ka heli doona also waxa ku jira nerves and the lymphatic of vessels so to marka blood ka iyo vessels iyo nerve waxay muhiim u tahay lafta in laga warhaayo nutrition in la keeno wixii kasta production in laga qaado nerve hadii la cala been iyo damid hadduu jiro waxyaas oo kale ama markii lafta rta inay korto oo kale fariimo ay waxaas oo kale inay kala gudbiso lymphatic waxa muhiim u yahay hadii bacteria ama infection ka soo galo in oo difaac jirka oo lafta oo kale in la difaaco ee ka qayb qaadanaysa okay mid ku wadahay waxaan dhanay osteom compact bone wuxuu leeyahay dhan surgery ee osteon umisan ku osteon waxa ku sii yaalo ee central canal okay osteon wuxuu sameeyay waxa jiraa marka lamella lamella waxa marka waa layer layer okay waxa marka lamella most of osteon ka mid ah oo badan oo sameeyayse maadaama osteon u yahay waa concentric rings concentric waxa lagu wadaa marka shay oo center sameeyay oo wareeg sameeyay magacaas waxa lagu bixiyay marka concentric rings waa sidii front oo kale u sameeyay of calcified matrix oo ah matrix oo yara la adkeeyay oo aad aad u adag kaas waxa uu sameeyaa marka osteon soo marka waxa jirto saddex nooc oo yiraahdo lamella waxa uu kala baxdaa roughly saddex nooc concentric lamella interstitial lamella iyo circumferential lamella concentric lamella waa mid ku dhaarsan haversian canal so these are the kana waxa noqonaya marka waa concentric lamella waa hal concentric lamella another mid labaad okay iyo mid saddexaad oo ah concentric lamella so marka osteonka waxa uu sameeyay concentric lamella oo ah saddex buug sameeyay qaar waxa dhig kartaa afar oo ay kala duwan yahay roughly so waxa jira marka interstitial lamella tan waxa marka waxa u dhaxaysa between two osteon okay so these are the concentric lamella ku osteon law osteon saddex osteon afar so marka kuwan waxa ay sameeyeen osteonka waxa uu sameeyay concentric lamella between osteon iyo osteonka waxa u dhacay marka structure meesha uu jeedaan oo madowga ah kuwan waxa noqonayaan interstitial lamella okay kuwa dhaw waxay noqonayaan interstitial lamella waxa dhaw waxay noqonayaan interstitial lamella okay so wa between interstitial lamella durka dilu weydi waxa dhigi kartaa wa between the two osteon ay u dhaxaysa the last one oo ah mid saddexaad lamellada noocyada kale waxa dhigi kartaa wa waxa la yiraahdaa circumferential lamella magaca ku sheeg circumferential waxa la marka yani entire dhan waxay badan isku soo yani lafta dhan ay soo daboolay waa flat blade waa digsi ama saxan oo aad aad u balaaran kaasoo oo lafta dhan banaankeeda iyo gudaheed ka soo wada daboolay so waxaa loo kala bixiyaa marka circumference lamella nafsiga waxaa loo kala bixiyaa laba qayb hadii lafta banaanka ay tahay so kan wuxuu noqon doonaa an outer okay outer circumference lamella iyo waxaa jiro internal ama inner this kan wuxuu noqon doonaa marka marka fiir waa flat lamella fiir inta kibraa toos soo socda one direction lafta soo wareegsamay saas soo wareegsanay ala wada okay saas waxa lagu bixiyaa marka circumferential lamella okay macquusar midan kale ayaa gudaha ku dahaaris oo midulari gudaha ka wareejin dood ayaa waxa la inner circumferential lamella ayaa tan waxa soo dahaarisa inside gudaha ta marka gudaha soo dahaar doonta oo lafta dhan entire the bone tan waxa soo dahaan doorta banaanka outside the bone lafta banaanka dhan ay soo wareejinay so istaagir kale u leeyahay marka maxaa la osteon maxaa kamid ah marka ama haversian system wuxuu leeyahay wax la dhahayo volcomanis canal kana halka la ayna volcoman wuxuu cusub ku yahay haversian canal waxaan ku soo sheekeynaa waxaan dhahay haversian canal iyo waxa jira volcoman canal haversian
ya ku wareerin ha version waxa waa ninka soo ikhtiraacay magaciisa waxa yiraahdaa version so Volkerman asina waa ninka soo ikhtiraacay magaciisa lagu baxshay kuwan waxa mar kuwan waa kanaalo oo sameynayo perforation oo macnaheedu lafta dhex duulelinay oo kaaso dhex maray marka xilala dhig iyo nervi iyo waxa ay dhex mar doona laakin at a right angle macna angle oo xagal oo right eh okay kan kala waxa yiraahdaa waa right angle perpendicular ma ahan parallel ma ahan so marka waxa sameynaysa right angle waxa soo bixisa marka periosteum kay soo bixisa oo outside layer ka ugu dambeeyay oo bone gadaashiisa ah waxa imaanaysa marka midkan oo layer ka oo gudaha oo lafta ku dhaaran oo lahayd endosteum so these are the kuwan waxaan noqonaya marka waa Volkmanis canal these are kan waxaan noqonaya marka waa periosteum ka outside the bone oo soo baxay okay oo imaaday qayb kamid ah dadina kor u sii aada kan waxa laga marka qayb kale aanu xag sii aado soo wad hadin hoos soo diji Volkmann kanal la taagan tahay wiili wiili inta soo socda right angle u sameeyna okay hadin inta soo bax then inta imaaw so marka these are the industrial these are the periosteum marka waxa iska warhaay marka lafta balaankeeda iyo lafta gudaheeda dilu weydii wax information kale dhiibaayo kanaalkan waxa leedahay marka waa Volkmanis canal meeshaan waxa ku jiraan dhanay waa blood vessels ki kuwaas ku jira so en afwan waxaan dhihi lahay en Volkmann inta marku imaan inta ku agyahay kan kalena inta ku agyahay okay istaraga kuwan saan waxa ay marka Volkmann is kuwan dabulu gaan ku calaamay waxa soo raa marka kuwan kale laakin aksi ma noqon karo kan wuxuu noqonaa marka waa ki caadi aha hypersial canal okay sababta eh waa oxyonki vessel center canal kan u dhaaran way these are they kan wuxuu noqonaa marka hypersial canal okay so labadan saan u taagan waa hypersial canal en kuwan blue gan oo geesan oo baxayna waxaan noqon doonaa marka waa Volkmanis canal okay waxaan u xigmay waxa yiraahdo structure kale laayo lacuna lacuna maxaa marka waa meel duleelo okay ama space way space kaas oo u dhaxay marka between the adjacent lamella labada lamella waxa u dhaxay marka a space oo area oo ever has for example marka fiirano kan waxaan noqonaysa lacuna way kan waa dhan mugta hal lameela way kan another lameela kan another lameela saddex lameela so inta waxa ku jira marka waxa yiraahdo lacuna lameela kan waxa u dhaxay lacuna lameela kan waxa u dhaxay lacuna okay lacuna marka waxa meel ibir lacuna marka waxa ku jira marka meesha lacuna waxa ku jira cells la yiraahdo osteocytes ibir kiriyad ma ahan waxa ka buuxo cells ka oo bone cells oo nooc kamid ah bone cells oo yiraahdo osteocytes okay so qaybtan buluuga waxa aan qonaysa marka waa lacuna waa dulalki way okay lacuna iyo canaliculaysa yani duday meela oo yani canal yiris ka fooda canaliculay waxa ku dhex jira marka structure oo cell aad oo orange ah oo jeedan waxa aan marka waa osteocyte so marka osteocyte waxa difaac ku jirta in inside lacuna madama cells ka muhiim u tahay marka doona shaqada ay qabanayaan naka sala gudar so canaliculay waxa samayna marka wuxuu isku xiraa marka labada nakula oo isku xiri doona okay is bishal la taa waxa uu xiriir doonaa marka central canal marka fiirsid for example kuwana waxa ay markan hal nakul waxa xariga soo baxay wuxuu ku xiraan dhanay between the central canal kana waxa ku xiriin yihiin also waxa ku warhaaya marka another cell kala kooreeyo okay cell kala kooreena information waxa ka wada hayaan central canal waxa ku xiriin central canal marka waxa sababta muhiim u xiranta waxa tahay wixii nutrition marka cell ilaan cells ka maadaama ay nool yihiin nutrition oo baahanayaan soo ma so marka central canal ka blood vessels ku xiriin nutrition uu soo daayo waxa la dhaxmar doonaan process ka ay leedahay canalicular ka ay soo dhaxmar doonaan marka soo saaka wuxuu leeyahay marka process oo soo dhax galay canalicular si dhaxmaray u leeyahay soo marka glucose oo kala oxygen ka inta wala soo qaadi doona inta la keen doona soo saaka ma isticmaal doona waxa ka sii batan oo si gudbin doona roughly mechanism ga saas ay dhan distribution of glucose in nutrition ka waxa waxa product in mid oo laga soo qaadi doona din in isla canalicular ka soo mar doonaan dan waxa keen doonaan central canal waxa qaadi doona vein okay so this system ka muhiim yahay marka waxa ay nutrition ka in si fudud loo soo qaado ay muhiim u tahay in wixii wasta product in laga soo qaado from osteocytes okay so the lacuna and the osteocyte of spongy bone sida kan oo kala ma ahan kuwan raf kuwan oo spongy bone rafli isku dhigin yihiin waa lattice like waxa lawada marshi oo isku dhigan oo sida shabaq oo kale sameynayaan oo yiraahdo marka trabecula kankiis waa hagaagsan yahay oo as circular ahaan waay laakiin midan oo spongy bone rafli hayaacda waxay ma aqoon darasho ma la fardan waxa ka fiirsid these are the lacuna iyo osteocyte ka meeshan ka wada dhex jirta so there is a normal central canal male mid saanu iska yala mid saanu yala mid saanu iska yala yani mid walbo darashin kira lacuna yani in darashin kira rabta ay qaadan karta
okay marka sales kan say wax ku helaa marka balance ku helaa baad wax kala is base kan dhan ba meelahan dhan oo is base kan dhan waxa ka buuxa balad meena laftaan dhan ay dhan waxa ku xaq dhex dhex kaga jirta dhig kaga dhex jirta so marka ayda uma baahna ba en si midan oo kala central kala inuu keeno kidib inuu qoodi uma baahna so marka sale walbo si direct loo xukal kara marka baladki si fudud oo immediate loo heli kara so haga haga baxnay marka ee noocyada ahayd bone tissue oo kal baxnay compact bone iyo sponge bone so hadu xafirnaa marka blood iyo nerve supply of the bone lafta ma daama hadu kor aan soo dhaynay lafta waa wax nool oo mar ejer metabolic active ka dhacdo ee waa la bedelaa ma daama aad dhaynay waa in la helaa marka inuu meesha imaado blood iyo nerve supply waa di blood iyo supply aan aadeenin shiiga mar roughly ma noola okay so in sponge bone iyo under the medullary cavity dhiig waxay kalaayaan meel yiraado een artery oo soo dhex gala doona bone so dureerkas artery soo galaa waxa jiraada waa nutrient foramina waa dureer yar ee leedahay qaybto ah diaphysis iyo qayb kamid ah oo epiphysis okay so in which the arteries enter through it mesh soo gala doona so the osteocyte in the sponge bone are nourished by cells kan lay osteocyte ka een dhiig waxa kala ay marka roughly laba meel kala ay mid koowaad oo ah blood vessels oo soo galay from the periosteum ka oo imaaday ee maxallay ee sponge bone dhiig ku hela sidda xigtiri mid ka labaad dhiig oo ku dhex wareegayo red marrow cavity oo ku dhex wareegayo naftirkiisu wuxuu kale doonaa marka another second marka to source low source u leeyahay laakin compact bone wuxuu qasbay asmidan diaphysis ku soo galay bis ma ahayn dhiig kale oo dhex wareegayo compact bone ka roughly ma jirto okay so marka dhiig markuu soo dhex galo u dhahay ee marrow cavity markuu soo dhex galo een oo lafay iyo wixii uu qoodiyo ama sponge bone ha aato ama compact bone ha aato dadna dhuux isku bedeli doonaan vein isku bedeli doona asna soo qaadayo oo kasoo bax doono foramen ka daayo artery ka soo galay oo kasoo baxa een waa another step kale okay so marka ma kan fiirino een these are the nutrient foramen waa foramen waa dulal nutrient waa mar nutrition wixii nutrition waa macna glucose ki oxygen ki wixii u baahneed oo rafli ayuu wada so marka kon artery markuu soo gado compact bone ku qoodina okay then waxa uu aada sponge bone so sponge bone ki artery inta ka imaada ee dhiig meeshaan ku dhex wareegsanayo ee faa'iido leh laakiin compact bone meeshaan wax dhiig ku jira ama dhiig dhaxdaan ku ma jiro yani waxa ugu lafta dhaxdaan ee warka waxa ku jira dhuux dhuux isbisha qaybtiisa ahay ee fatka ahayd so and markii karebno markii balaad bisays markaan karebno also isla meeshaas nutrient foramen tii waxa soo dhex gala kara marka nerve supply waa qasab okay waa same pathway artery event kii habkii marayaan ayuu mar doona oo bone ku aadi doona kaasoo marka uu ku buuxsan doona ama nerve wuxuu ku badnaan doona marka rafi jeer meela oo shaqeynaysa soo marka meela marka shaqeynaysa aan ka wadna macnaheedu waxa laga wadaa ee marka aan fiirino nerve yadii lacal uu soo galo soo marka waxaan dhana lafta waxa jirta ma compact bone waxaan dhana iyo waxa jirta dhanay ee sponge bone so compact bone nerve roughly in low distribution kiisa wala yareena oo roughly looma baahan oo shaqo badan ma qabaneeso so marka first nerve wuxuu badnaan doona this area is sponge bone ayu aad iyo aad ugu badnaan doona ila maadaama sir meeshaan ay tahay lafti meeshii ku kor lehayd maxaa lahay maadaama dhiig ay soo saareyso roughly shaqo badan ay qabaneeso yani meeshaan ayaa aad iyo aad u baahan nerve supply far badan compact bone roughly wala yareena marka okay so the nerve shaqada maxaa tahay markuu in la dareemo pain xanuun markuu lafta dhaawac soo gaar damaan soo gaar in xanuun la dareemo waa hadii lafta dhaawac soo gaar hadii xanuun la dareem leen waa dhibaato ahaan leedo qofku waxa laga yaabaa marka soo iska socdo inuu lafta iska jabto ama inay oo complication iska gala laha okay marka pain markuu wuxuu ka caawinaa marka yani damage ayaa jira hal hal raadi pointi labaad marka waxa sameeyaa marka bala supply in la sameeyo regulation dhiig meesha lafta soo aadisana in la xakameeyo hadii dhiig lafta la iska badiyo waa de khasaare kale waayo een marka regulation in lagu sameeyo waay hadii dhiig yare oo kala dhaho dhiig yare in la soo badiyo hadii badiyo oo kala rafi in la yareeyo waa point een dadka labaad maadaama dadina dilo bato ma dilo matana oo for example oo la rabo in dhiig badan la sameeyo oo production RBC oo kala dilo in la badiyo ama bleeding inay badiso ay rabaan okay dadka labaad waxa marka waxa qayb qaadanaysa marka waa growth of the bone lafti qayb inay laga warhayo marka rafi inay growth ay sameeyo ama ay korto inay korto in la rabo waa in nerve maskaxda lab bone ka baxay fariin oo lagu gudbiya brain ka oo dhaho yani laftaas inay korta al raba marka wixii lagu baahan yahay roughly material in oo lagu caawiyo so inta marka kareen blood vessels ka iyo nerve ga soo haray lymphatic vessels ama lymphatic system also asna waxa ka gal doona marka foramen nutrient foramen oo ka gal doona
ان ميل المرشقات حتى مركا ما دام او سمي او ودو انتي بودي يو حياس او كل او ودو اي ميكروفيج او ودو و هو كعاونا مركا لفته ما دام جيرك بين ادن كو افري تايم افري سكند او نقول يا اني بكتيريا باثولوجين و هو البو ثرو دايركت ام ديغا او كان ام ان دايركت انا او سو غشو سو مركا و هو كعاونا سا مركا اغنيست ده باثولوجين و حياوا او لفاس لفته سو ويريسا اني او اي كي دفاع دو ايال ربا اوكي ان وما سنتين انت نو اجي هي شكرا.